kulan waan saaxiibyaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka xuraansiga wararka ee warbaahinta City oo idinkaga imaadaya xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. intuu socda caawa barnaamijka waxaa si wada jir ah idinku soo gudbin doona anigoo ah Saare Cabdixuseen Saare Wadan iyo weli Baaraaga Xasan Cumar. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Amisan oo la faray in ay baaritaan degdeg ah ku sameyso dadkii ay ku dileen Golweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqay in 14 Agoost ay tahay maalinta la dagaalanka musuqmaasuqa Soomaaliya. Galmudug oo maanta u dabaaldegtay sanad guuradii 15-aad ee aasaaska maamulkaasi Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Baladweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo daahfurtay qorshaha waxbarashada maamulkaasi Koonfur Galbeed. iyo guddiga doorashooyinka Siid ee Hirshabeelle oo la wareegay qalabka doorashooyinka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan kuna dhageysan doontaan ee u diyaargarow barnaamijka oo faahfaahsan. hagaag isku soo noqod wanaagsan daawadayaal sida qodobada horraacba aad ku maqlayseen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa u aasteeyey maalinta 14-ka agoosto in ay tahay maalinta la dagaalanka musuqmaasuqa soomaaliya cabdishakuur cabdulaahi axmed ayaa si aan baqaadaya waxaa farxad weyn noo wada ah kulligeen maanta munaasabadan aan ku daahfurayno guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa soomaaliya muddo waxay ku jirtay buugga madow ee lagu qoro musuqa waxaana la aaminsanaa in waddamo badan oo dunida ay nambar kow ka tahay marka loo eego musuqmaasuqa balse muddadii 4 sano ahayd ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo uu hogaaminayay talada dalkan waxa uu si weyn ula dagaalamay musuqmaasuqii baahsanaa ee ka jiray dalkeenna inkastoo uusan wada suulin musuqa waxaa la sameeyey guddiyo ka shaqeeya dabagalka musuqmaasuqa waxaana dowladdu ay si weyn ula dagaalantay cid walba oo lagu tuhmayay in musuqa ay ka shaqaynayso rag iyo dumar badan ayaa loo maxkamadeeyey maanta oo ah 14-ka agoosto madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo oo ka qayb galay munaasabad looga hadlayay ka hortagga musuqa soomaaliya ayaa sheegay in sanad walba 14-ka agoosto loo dabaaldegi doono maalinta la dagaalanka musuqa ee soomaaliya waxaana dhinaca kale uu ku baaqay in si wadajira loo soo afjaro musuqa ka jira dalkeenna si aan u xoojino dadaaladaas ugana mari dhalinno higsigeenna ku aadan dal daahfuran oo aan musuqmaasuq aan ka jirin waxaana 14-ka bisha agoosto ee sanad kasta aan u aqoonsan doonaa ama aan u asteenaynaa maalinta la dagaalanka musuqmaasuqa soomaaliya dalkeennu hadda waxa uu ku jiraa waqti doorasho oo aad iyo aad xasaasi u ah waxaana waajib inagu wada kulligeen ama xil gaar aan iska saarno ka hortagga iyo xakamaynta musuqmaasuqa si loo xakameeyo hantida qaranka oo ammaano nagu ah kulligeen ammaano nagu ah ummadda soomaaliyeed ee naga sugayso inaan u xafidno sidii aan u ballan qaadnay dowlad wanaagga horumarka iyo nabadda ay gaareen ummadaha kale ee caalamka waxaa door weyn ka qaatay sida shucuubtooda ay ula dagaalamayaan iyo dowladdooda oo wada jir ah musuqmaasuq maxaa yeelay waa cudur bulsho waa cudur dunida dowladaha ama magaca iyo sharafka iyo karaamada dhib uga geysta su-aashu waxay tahay marka oo loo baahan yahay inaan kulligeen aan isweydiinno ummadahaas ka hortegay musuqmaasuqa
oo sida daah furnaanta leh ula dagaalamay iyo kuwa aan la dagaalamin uu dhibaatada ku hayo maxay tahay farqiga u dhaxeeya marka muxuu yahay la dagaalanka musuqmaasuq maxay ku soo kordhin kartaa dowladnimada iyo ummadaas dowladdaas ay maamusho ku hoosno soddon sano oo ay ku jirtay burbur Soomaaliya waxaa laga bartay musuq noocyo kala duwan leh kuwaas oo hareeyay hay'adaha kala duwan ee dowladda dowladda madaxweyne farmaajana waxay dadaalo ku bixinaysay muddadii ay jirtay sidii ay u suulin lahayd musuqa ku sundan dowladda Soomaaliya ee buugga madow ee dunida looga qoray in Soomaaliya ay kaalmaha hore uga jirto musuqmaasuqa Cabdishakuur Shaashaa warbaahinta City gudoonka gobolada Banaadir ee shabeelada hoose ayaa kulan la qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada Amison kuwaasi oo la sheegay in ay dhawaan 7 ruux ku dileen deegaanka Galween ee gobolka shabeelada hoose gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Madan Umar Maxamuud Maxamed Umar Filish oo uu weheliyo gudoomiyaha gobolka shabeelada hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi ayaa kulan la qaatay saraakiil sarsare oo ka socotay Amison kuwaasoo ku eedeysnaa dilka 7 ruux oo lagu dilay shabeelada hoose gaar ahaan deegaanka Galween labada dhinac waxa ay wax iska weydiyeen falka dhacay ee eediisa hadda ay leedahay Amison kaasoo ah in si bareer ah ay u dileen 7 ruux dabadeedna meedadkooda ay qabsiiyeen meeno saraakiisha Amison ayaa ku dooday in arintan ay qayb ka ahayd howlgalka ilaalinta amniga oo ay u joogaan deegaanka isla markaasina ay tuunsan yihiin in raggan la dilay ay ahaayeen rag dagaal kula jiray Amison balse labada gudoomiye ayaa taas beddelkeeda dalbaday in la sameeyo baaritaan degdeg ah oo lagu ogaanayo xaqiiqda falkaasi dhacay oo reebay uur ku taalay iyo banaanbaxyo ay dhigayaan ehelada dadkii geeriyooday duqa magaalada Muqdisho Mudan Umar Filish iyo gudoomiyaha gobolka shabeelada hoose ayaa u sheegay madaxda Amison in aan la aqbali karin falkii dhacay ee lagu dilay 7 qof waxaana si degdeg ah Amison looga dalbaday inay sameeyaan baaritaan degdeg ah oo la xiriira falkii dhacay kulankan isaga ah ee u dhaxeeyay madaxda gobolada Banaadir iyo shabeelada hoose oo isku dhinac ah iyo saraakiil sarsare oo ka socotay Amison ayaa ku soo beegmaya xilli ehelada marxuumiintii gooriyooday ee banaanbaxyo waaweyn ka sameeyeen Galween oo shabeelada hoose iyo magaalada Muqdisho waxaana muuqanaysa in ay tirsanayaan banaanbaxayaasha gaf loo geystay inkastoo ay Amison ku doodayso si ka duwan sida ay iyagu sheegayaan ciidamada qaybta ka ah midowga Afrika ee ka howlgala Amison muddadii ay Soomaaliya joogeen waxaa lagu eedeeyay dambiyo kala duwan oo ay ka galeen shacabka Soomaaliyeed kuwaasoo la xiriira jeersiinta gawaari waaweyn iyo leynta maata aan waxba galabsan waxaana xusid mudan in aanu jirin maxkamadeen arintaasi ku saabsan oo dhacday tan iyo markii ay bilowdeen eedeemaha loo heesto Munaa Cabdiraxmaan Xuseen warbaahin City magaalada Muqdisho madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hir Shabeelle iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa gaaray magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa warkan si aan baqaday uu kara Cali Cadaawe uu kara yanaa magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa gaaray wafdi uu horkacayo madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hir Shabeelle mudan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed wafdiga waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Hir Shabeelle mudane Cali Cabdullaahi Cusub leh iyo siyaasiyiin kale oo miisaan ku leh gobolka iyo guud ahaan Hir Shabeelle soo dhaweyn loo sameeyay dabadeed waxa ay u dhaqaaqeen xarunta madaxtooyada labaad ee dowladda Hir Shabeelle ee uu fadhigeedu yahay Baladweyne halkaasi ayayna kula hadleen warbaahinta siyaasiyiintii Baladweyne gaaray iyo mas-uuliyiintii soo dhaweysayba ku soo dhawaada xarunta gobolka Hiiraan dabcan wax badan hadda iskuma keensee gana waxaan rabaa xoogaa yaro guuxa dadweynaha ah haddaan idii hor dhigo kaftana dadku waxay leeyihiin sida loo wada socdo haddii muwaafaqo loo yahay liibaan weynaa la gaaraya dadku saasay leeyihiin guuxa dadweynuhu inahaasuu sheegayaa aad aan ugu faraxsannahay imaatinkiina iyo waxaan idinka filayno labadaba wax markaa la qorsheynayo
waxa la filayna waa lagu daraa waxaan markaa haysana waa lagu daraa waxaan idin ka filayno iyo waxa inoo muuqdo waa ku faraxsanahay soconaa wada tashi waxaan soconaa state-kan sida hoolka uu qurux badan yahay inuu qurxanaado inaan ka daba tagno state-dada aan ka daayarnahay inaan ku gaarno midnimo iyo wada tashi iyo iskaashi wixii aan u socono qarsameyno waa waxaan u nimiday waxaan rajaynaynaa marxaladda waddan ku jira inaan uga gudbino waana ka gudbinaynaa ka noqomayno waxaan soo qaadanayaa wax yar meeshaan iyadoo waxay jiri jirtay niman shabaabliga ay haystaan oon dowladnimo la soo qaadi karin oo anaa madaxweyne noqona iyo anaa noqona iyo reebel aan noqona aan la dhihi karin waan roo diiday waa ka dhiidhinay waa ka qaadnay nimankii xoogaa hanaan maqlaayay laleeyahay lama imaa karo taasi ma fiicno sababtoo a nimankii ma imaan karna na yidhi ayagoo isqarxiga waa dirnay kuwo kale oon dhihi karaa ma jiraan waxyaaba badan ha la fiiriyo ha la xeeriyo aan isku dhimrinno nin keligiis wax oguma jiro nin keligiis dadka wax u keeni karaana ma jiro inaan midownay ku quman tahay haddii dad wax kale wataa jiraan laakiin sidii kuwii hore iskaga celinana waa iskaga celinaynaa waana soconaynaa insha allahu tacaala hirshabeelle gobolka hiiraan wixii ka jiray maantay mas-uul u dhiman oo ama xil haayo ama xil hore soo haayay ma naga maqna inta intii joogtay oo ama dhaqan le ama culimaaudiin le ama bulsho leh ama siyaasiyiin lena waxaan ogolnaa inaan intaan isku nimaadno aan fikradaha isweydaarsanno oon meelo badan iska tusno oon wax isku raacno insha allahu tacaala wax fiicanan isku raacaynaa midnimo ayaan rajaynaynaa insha allah annaga wax kale horta uma imaan warkayguna ma badnaanayo sheekooyin iyo soo warwareegashona ma aqaano hirshabeelle waa jirtaa waa dhisan tahay waxbaa laga tabanayaa waa wada fadhiisanaynaa wada hadlaynaa wixii qaldanna qaabka loo sixi kara nafteeda waa isbaraynaa waxaan u nimid ugu weynna runtii waa intaa midnimada dadkeenna ayaa muhiim noo ah midnimada dadkeenna iyo wadatashi inay wada tashadaan hadda waa waajib xaqay u leeyihiin cid walba huna wanaagga waa rabtaa laakiin qofuna waddadii luntay waxuu leeyahay hadda bari inaga xigtaa bari aan aadno qofna waxuu leeyahay ma jirta eeb waxa waa koonfuray jirtaa koonfur aan aadno in la iswaraystaa marka muhiim ah gobolkana cid laga leeyahayna ma jirto deegaanka cid laga leeyahay ma jirto yuusuf axmed ahgar dabageed madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka nirshabeelle ayaa ku dhiisa jiray walaalaha aadaan ugu mahad celina siday hadda adinkaydii ugu warramayaan oo ilaahay og yahay annagaya ayagaana kusoo warranay oo sidaasu maxay tahay na aan uga mahad celinay horena waa ugu mahad celiyey haddaana uga mahad celinaa maxay tahay inaan halkaa nimaado idiin nimaado ugaaska ka bilaawno odayaasha ka bilaawno la tashado hadday wax laga maqan yihiin waxa laga maqan isku sheegno kadibna waxaan isla garanno inay laga maqan yihiin annagoo isla jirno goobno iskuna sheegno tubta aan ku goobayno salmugiis aan ku tashanno waqti aan sisiino ninkii maqanuna lagu soo gaaro ninkii lala joogaana aan iskugu nimaado sidaasaan iskula soconnay walaalahayna waa uga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad ayagana waa uga mahad celinaa waa iga aqbaleen waa isla soconaa waa nimid waana wada tashanaynaa haddii alla idmo waxaan ku heshiinaanan ku shaqayn doonaa haddii ilaah idmo waxaa meesha yaalaa dadkay ka dhexeeyaan dadkii dadka u madax ahaay dadka u garasho ahaay dadka waqtigii adkaay oo lasoo maray soo hogaaminaay dadkan waay dhaqankii dhanka kale oo dhaqanka soo hogaaminayna waa joogaan ugaaskii khayr allaha siiyey waa joogaa waxaasoo dhan talada in isku darsanaan wixii dhulka lagu gurtumaa garabka la saartaahe walaaxaan isla ognahaan dhulka iskula gurtumaynaa garabkan isla saaran doona haddii alla idmo dadka reer hiiraan loogu sokeeyaan oo reer hirshabeelle ku xigaan oo soomaaliya u dambayso cid kasta wixii lagala jira ama lagala dhexeeya sida ugu sharafka badanaan ugala macaamilayna ugunana xisaabtamayna wax kuwaynaana kama tegi doonno
وحلا لقتير سنة أنا وا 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 كده ويني نادت كعدي وحلا قتير سنة عدا وح قتير سنة هنا أنا وأقول قل هنا هني لقدا ويدا إذا رحنا ولا لا يا لمرك هذا ما هتستهين مدة لانك سياسة مكان كسوري وحنور دير إن الأوغاز كي دوب كي سيلا دياريو وقت يلا دوب على الشيغو داتي لو عزوم الهي لو عزومو هو شاسنا سيدا مور صوماليا لو دوب سيدا اوغو شرف بوضان اوغو وناق بوضان اوغو داد لما لفيعا انا قو موافقا عنو دوبنو داد موافقا دوب سمعي سكرا موافقا نو هان دوبنو كدبنا دانها يري رواب الوسي هكاكا يعني هذا دوما هتستهي siyaasiyiinta gaaray baladweyne ee uu hoggaaminayay madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Nirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa qayb ka noqon doona geediga nabadda iyo horumarka Hirshabeelle waxaana lagu wadaa in ay qayb ka noqdaan xalinta siyaasiyiin qabatabashooyin oo ka soo jeeda Hiiraan Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare warbaahinta City dowladda uu hoggaaminayo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa dadaalo ku bixinaysa sida ay dalka kaga suuli lahayd musuq raajiyay dalkani madaxweynaha federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa maanta ka qayb galay munaasabad loogu hadlayay sidii musuqa loogu saari lahaa dalka warbixin umurtaasi ku saabsan shamis cabdi geedi oo ku sugan muqdisho ayaa noo soo dirtay kana waramaysa munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu daafurayay guddiga madaxa banaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa iyo kubiiritaanka sharciyada caalamiga ee la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa maanta waxa ay ka dhacday hoolka weyn ee xarunta xalan ee magaalada tan muqdisho xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo wasiiro xildhibaano iyo qaar ka mid ah maamulka gobolka banaadir intii ay socotay xafladan ayaa waxaa laga soo jeediyay khudbado kala duwan wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda soomaaliya oo isna ka hadlay munaasabadan ayaa sheegay in wasaaraddiisa ay ku guuleysatay in la meel mariyo golayaasha xukuumadda iyo shacabka heshiisiinta caalamiga ee qaramada midoobay midowda afrika iyo wadamada carabta ee la dagaalanka musuqmaasuqa sidoo kale wasaaradda cadaaladda waxa ay ku guuleysatay in la mariyo golayaasha xukuumadda iyo shacabka heshiiska caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa heshiiska qaramada midoobay ee la dagaalanka musuqmaasuqa heshiiska midowga afrika ee ka hortaga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa heshiiska carbeed ee la dagaalanka musuqmaasuqa dhammaan heshiisyadan waxa ay astaan iyo halbeegyada u yihiin halbeegba u yihiin inaan la dagaalanno musuqa oo ay tahay inaan dalka iyo guud ahaan sistemka dowladeed aan ka ciribtirno mudane madaxweyne mudanayaaliye marwooyin musuq maasuq micnihiisa oo kooban waa in sharciga lagu dumiyo sharci kale taas oo micnaheedu yahay in magaca sharciga awoodda dowladda iyo mas-uuliyadda qaranka loo haayo loo adeegsado in lagu naafeeyo dowladnimada iyo qarannimada musuqmaasuqa oo ka dhaca laamaha dowladda iyo mas-uuliyiinta waxa uu ka dhigan yahay dowladdii oo cudur noqotay wax shaqo dowladeed oo miradhal noqon kara ma jiraan inta uu musuqmaasuq heerkiisa uu sareeyo musuqmaasuqa macnihiisa oo kooban waa in qof mas-uula si aan sharci ahayn u adeegsado awoodda ama fursad uu sharcigii siiyey ama uu u ogolaaday isaga oo kale dano gaar sidoo kale xafladda intii ay socotay waxaa hadal ka jeediyey taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed cabdi xasan xijaar oo sheegay in dadii labada sano ahayd ee uu joogay in wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadda sare ay soo saareen dhalinyaro mutacalimiin ah oo ka madax bannaan musuqmaasuqa rabaa inaan ummadda soomaaliyeed u sheego garsoorka soomaaliya wax weyn baa iska bedelay muxuu ahaa labadii sane ee u dambeysay anigu aan joogay intaan arkay maxaa yeelay garsoorayaashii la magacaabay ee dhallinyarada ahaa ee jaamacadaha ka soo baxay ee 400 imtixaan ka galeen ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka iyo maxkamadda sare ay si fiican u maamuleen waxay noo soo saareen niman dhallinyaro ah oo mutacalimiin ah oo ka madax bannaan musuqmaasuq
taas waxay hinjisay ama kor u soo qaaday muxuu ahaa kor u qaaday in umada Soomaaliyeed ku kalsoonaato ugu dambeyn xafladda waxaa soo xiray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo oo sheegay in 14 agoosto sanad walba ay noqon doonto maalin lagu asteeyo maalinta la dagaalanka musuqmaasuqa waxaana 14 bisha agoosto ee sanad kasta aan u aqoonsan doonaa ama aan u asteeynaa maalinta la dagaalanka musuqmaasuqa Soomaaliya dalkeenu hadda waxa uu ku jiraa waqti doorasho oo aad iyo aad xasaasi u ah waxaana waajib inagu wada kulligeen ama xil gaar ah iska saarno ka hortagga iyo xakamaynta musuqmaasuqa si loo xakameeyo hantida qaranka oo ammaano nagu ah kulligeen ammaano nagu ah ummadda Soomaaliyeedna naga sugeyso inaan u xafidno sidii aan u ballan qaadnay dowlad wanaag horumarka iyo nabadda ay gaareen ummadaha kale ee caalamka waxaa door weyn ka qaatay sida shucuubtoodu ay ula dagaalamayaan iyo dowladoodu wada jir ah musuqmaasuq maxay yeelay waa cudur bulsho waa cudur dunida dowladaha ama magaca iyo sharafka iyo karaamada dib uga geysta Shamis Cabdigeedi warbaahinta City Muqdisho madaxda galmudug ayaa maanta u dabaal degtay sanad guurada 15-aad ee ka soo wareegtay maalintii la aasaasay maamulkaasi Abuukar Cali Cadaawe Abuukar yare ayaa si aan baqadaya anto kalan garan muqdisho wuxuu fiiqa gacan ku xusnaa muqdisho maanta oo kale 15 sano ka hor ayaa la aasaasay maamulka lama gacbaxay galmudug ee ka kooban gobolada Galgaduud iyo Mudug oo bar ah waxaana macnaha galmudug loola jeedaa gal oo u taagan Galgaduud iyo Mudug oo Mudug ah munaasabado waaweyn oo lagu weeneenayo maalintan iyada ah ayayna ku qabsadeen reer galmudug qaybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi galmudug waxaana munaasabada ka qayb galay madaxda galmudug kuwaasi oo ugu hambalyeeyay reer galmudug maamuuska 15 sano guuradii ka soo wareegatay aasaaska galmudug tamaanta gaar ahaan waxaan rabaa inaan madaxweynihii xilligii isku darka oo galmudugta cusub oo caawa halkan aan u fadhino la dhisay isku darkii cabdi xasan cawaale inaan idhaahdo waa mahadsan yahay maxaa yeelay wuxuu soo sameeyey soo markaas madaxweynaha inuu u tanaasulay galmudug waxaan runtii muddadii ay galmudug jirtay oo laga soo bilaabo taariikhdan ay ahayd maraaxil ayay galmudug soo martay maalin bana meel ayay soo gaartay laakiin marxaladda ugu socodka badan ugu dhaqdhaqaaqa badan ugu matalada culus iyadoo deeq dhagaxba dhagax la soo dhisayay oo dhismihiisa uu qol madaxweynaba meel uga tagayay ama maamulba oo meel uga tagayay ana waxaan ka mid ahaa dawladda galmudug xilligii cadaadada ku shaqeynaysay caawa sanad guuradan dadka yaani taariikh anigu galmudug taariikhdooda dadka wax ka dhisay markii ugu horreeyay baan ahaa galmudug magaca galmudug la yidhaahdo iyo abaabulkeediiba waxaa lahaa in la yidhaahdo maxamed warsame ay kibiko ninkii yaqaan baa yaqaanay ilaahay naxariista ha siiyo madaxweynihii ugu horreeyey ee magaca galmudug ku soo shaqeeyey ambassador kibiko oo allah u naxariisto runtii wuxuu ahaa rugcadaa soomaaliyeed oo qaranka ka soo shaqeeyey muddo dheer galmudugna magacaana sameyntiisii iyo shaqadiisiiba qaybtii bilowgiisii lahaa galmudug magaca galmudug dad badan baa waxay yidhahdaan xilligaas xilligii la dhammaystiray ma ahayn waa sax laakiin galmudug waa shaqaysay si waxay ku shaqaysay weliba ay ka qayb qaadatay hawlo muhiim ah oo qaranka loo soo qabtay galmudug waxaad ogtihiin inay samayntii dastuurka ku meelgaarka ah
ay qayb ka ahayd saxiix iyo ay ku lahayd ka qaybgal iyadoo dowlad goboleedyo aysan dalka ka jirin badan ay ka jireen dowlad goboleedyo fara ku tirisa ayay mid ka ahayd waxay heshiiskaas qayb ka ahayd doorashadii lagu galay dalku galay ama lagu heshiiyey 2012-kii madaxweynayaal kala duwan iyo marxalado kala duwan oo ay soo martay Galmudug maanta waxay u muuqataa inay heshay iftiin siyaasadeed kaasi oo ay kula tartami karto maamulo siyaasada ku khaan gaaray iyo kuwa hiigsanaya xilligan. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, warbaahinta City. Xubnaha guddiga doorashooyinka ayaa maanta Jawhar kula wareegay qalab loogu talagalay doorashooyinka xilli dhowaan Jawhar lagu wado in ay ka dhacdo doorashada aqalka sare. Warbixin umurtaasi ku saabsan Cabdi Shakuur Shaasha haynoo eego. Saraakiil ka tirsan howlgalka midowga Afrika ee AMISOM ee Sector 5 ayaa maanta ku wareejiyay qalabka doorashooyinka guddiga hirgelinta doorashooyinka ee SID, kuwaas oo la filayo in magaalada Jawhar ee xarunta dowladda Hirshabeelle ay ku qabtaan doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qalabkan ay la wareegeen ayaa ka mid ahaa sanaadiiqda codbixinta iyo suumankooda iyo qalab kale oo ku tacalluqa agabka doorashada, waxaana AMISOM ay siisay tilmaamo la xiriira isticmaalka qalabkan. Dhowaan magaalada Jawhar ee caasimadda dowladda Hirshabeelle waxaa ka qabsoomaysa doorashada xildhibaanada aqalka sare oo xilligan xulistiisa ay ku mashquulsan yihiin madaxda ugu sarreysa dowladda Hirshabeelle, waxaana la filayaa in doorashada furnaan ay ka dhacdo Hirshabeelle. Siyaasiyiin badan iyo musharaxiin u loolamaya jagada madaxtinimo ee dowladda Soomaaliyana waxay indhaha ku hayaan hanaanka xulis ee madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaade Xuseen, kaas oo aan weli soo saarin liiska musharaxiinta u tartamaysa baarlamaanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ku matali doona dowladda Hirshabeelle. Jawhar waa caasimadda Hirshabeelle, waxaana markii labaad ay marti gelin doontaa qabashada doorashada aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana bilowgii aasaaska Hirshabeelladii hore sidan oo kale ugu soo beegantay doorashada xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Inkasta oo marka la isbarbardhigo doorashooyinkii dhacay 2016 iyo tan maanta taagan ee 2022 oo u dhexeeya farqi aad u badan, waxaana Hirshabeelle indhaha ku wada haya siyaasiyiin badan oo rajo kale inay ku soo baxaan madaxtinimada dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa laga dareemayaa isla gudaha magaalada dhaqdhaqaaq la xiriira adkaynta ammaanka, waxaana jira howlgallo ay sameynayaan ciidanka ammaanka ee degmada Jawhar. Cabdi Shakuur Shaasha, warbaahinta City. Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa diyaarinaysa qorshaha waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sakariye Cismaan Cabdi ayaa si aan baqaadaya. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa lagu qabtay kulan loogu hadlayay istaraatiijiyada waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa daafuray wasiirka xogeenka wasaaradda waxbarashada Hidaaya Tacliinta Sare ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdi Fatax Samaale. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka xogeenka ayaa waxa uu sheegay kulankaana inuusan ku hokeen inta ku sugan gudaha, sidoo kalena ay ka mid yihiin qaybaha kala duwan ee waaxda waxbarashada. Waxa uuna sheegay in la aruri doono talooyinka ay ka dhiibtaan ka soo qaybgalayaasha kulankaas. Tan kale oo aan ka muhiimsan la yahay Koonfur Galbeed meel eraa ah strategic balan oo isinsiin degsan a jare policy isinsiin degsan a jare waxyaabaha hay-ado dadka cawaansadaayeen ama dadka obs geliyaayeen way kuma tahaytay policy haysatana hoba policy haysan walba ma aragnay dee has diyaariya qaybasiin ku codsada intii ma aragnay fikirkiin kabiirdan ahmiidna la sii ahmiid gaar ahaaneedna la sii lan yaraysana micnaha arrintaanun haddaan fadhiina waa qaabeynta iyo jihaynta masiirka walbarashada Koonfur Galbeedo. Micnaha shameetaha
mayba qayb ku ahaa qaabkii wal lambar lahaa ardayda mustaqbal sho iyo hadda aad dijiyahayd kulli tabartana walaal aan tilaabsadaan tabartan intaas u dadkan ka faylahay oo nan aragnay intii oo qayb ku nagadan isimu marka fikirkin iyo taladin eeda muhiimin ay talankii degdeg ka jaray xitaa meel faday walaal u sahay intii u sahnood gareey qoraal iyo oo tahay gudbi era intan aniga waana fikirkayay ee konfur galbeed dhamaanteen aanu dhaxayti isla leena may buuhaan waa wal barashadii toosta may buuha mustaqbalkii deegaankan iyo nololi dadka bulshada dhan toosas marka maysiin ku cabsaday intiisin qayb ku nagatan ma aragnay lan yar aysana lan kasta fikirkii u saa inasheen xitaa dadka banaanka roogan kulankan lay maka eeg dadka banaanka roogo afkaartiyo ambaahanna oo la ka dhisaw qorshahan oo istaraatiijiyada oo lan dhisaay waxbarashada marka may kala codsadaane waxbarashada dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare lay maka eeg dugsi ma diku gudub ardayga may baan baahanyaan waxbarasho marka waxbarashadii higher education kan inta qayb ku eeto jaamacadoona ma aragnay ahmiid la sii tayadiyo sidii la ka tayay lahay walbarashadiyo dabcan iskuulka xoog la saarahay laakiin jaamacadina intii lagu taabama ee qorshahan kulli dhinka jarta intii ma aragnay wal ku diji waay haddii lin baahanyahay xitaa jaamacado maalinta hal maalin xoog wal saari karo oo si gaar ahaaneed dadka walanku weeri karo Zakariya Cusman Cabdi warbaahinta City munaasabad lagu abaalmarinayay qaar ka mid ah wariyayaasha warbaahinta City ayaa ka dhacday magaalada Tanjabar caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle warbixin oo muurtaasi ku saabsan Cabdi Shakuur Shaasha ayaa ka waramaya aqrinta aayaadka leh iyada oo loo maraya kooxaysi yacni subax ayay halkan ka wadaan koox warsheegayaal ah oo ka tirsan warbaahinta City kuwaas oo u dabaaldegaya maamuuska howlwadeenadii ugu wanaagsanaa bishii tagtay suuradaha cama iyo naasicaad ayay akhrintooda ku raaxaysanayaan muddo iyaga oo iska daba hoorinaya waxaana qayb ka ahaa la akhrinta qur'aankan saaxiibo kale oo ay leedahay warbaahinta City ujeedada ugu weyn ee akhrinta aayaadkan ayaa ah isxusuusinta maalinta dambe iyo qaadashada darajaadka uu alle ku bixiyo xaraf walba oo ka mid ah qur'aanka sida alif laam iyo miim koox gabdha ah oo isugu jiray howlwadeenada iyo saaxiibada City ayaa dhinac fadhiya ragga akhrinaya qur'aanka waxaana akhrinta qur'aanka dabadeed la guda galay bixinta abaalmarinadii ay mutaysteen howlwadeenadii ugu wanaagsanaa bishii tagtay kuwaas oo shaqo adag u haya bulshada Soomaaliyeed una mariya warbaahinta City Cumar Guux iyo Sahra Wadani ayaana kaalinta koowaad wada galay iyagoo u kala tartamayay dhinacyada waraaqrinta iyo barnaamij soo jeedinta Alfa iyo Raage oo ah agaasinka warbaahinta City ayaana gudoonsiiyay wixii ay muteen Cumar Yuusuf oo loo yaqaan Cumar Guux oo hadiyadan ku mutaystay shaqada wanaagsan ee bisha ay soo dhaafnay uu ka qabtay warbaahinta City waxaana uu noqday qofka ugu saameynta badnaa warbixintiisa bisha ay soo dhaafnay insha Allah ana waxaan rajaynaynaa qof walba oo
ugu shaqada wanaagsan ama warbixintii saameen ay yeelato in sidaan oo kale aan u dhiirigelino aana u abaalmarino insha allah haddii ilaah yiraaho waxaan rajaynaynaa inaad isdhiganeen oo dadaalka aad waddo halkaas aad kasii laba jibaarto insha allah waxaan rajaynayaa insha allah maadaama bishii aan soo dhaafnay aan noqday wariyaha ugu saameynta badnaa ama warbixintiisa ay ugu saameynta badnaayeen in halkayga aa kasii wado keligayga ma guulaysanin wariyaasha ila shaqaynaya oo saaxiibaday ah kulligood waa wada guulaysteen waxaan leeyahay dhammaan labada xarun xarunta jowhar iyo sidoo kale muqdisho inta ka wada shaqeyso ka howlgasho guul sidoo kale madaxda warbaahinta satan oo maadcelinaya guddoomiyaha iyo sidoo kale agaasimaha guud iyo ku-xigeenkiisa qeybta muqdisho biyaantiin waxaad an leeyahay agaasime waa mahadsantihiin saxro hadiyadan waxay ku mutaysatay dadaaladii ay samaysay iyo maadaama isbuucan ay noqotay bishan ay noqotay qofkii ugu barnaamijkeeda ugu daawashada badnaa laajligeeday ku mutaysatay saxraas dhiganin hore u soco waxaan rajaynayaa bishan bisheeda kale inaad warbixinaadkaaga iyo qofki ugu saameynta badan aad noqon doontid waa maasanta waa mahadsantihiin dhammaan mas-uuliyiinta halkan ku sugan agaasimaha iyo agaasime ku-xigeenka sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha dhammaan waan mahadcelinayaa juhdiga iyo dadaalka aan sameeyey awgeed ayaan ku muteystay waxaan rajaynayaa bishan bisha ku-xigtana asxaabtii la midka in ay guulaysan doonaan dhammaan asxaabta way guulaysteen wax guuldaraysta ma jirto insha allah dadaal iyo horumar dhinaca kale ilaa 7 kale oo ka tirsan isla howlwadeennada city oo uu ku jiro agaasime ku-xigeenka guud ee warbaahinta city media group ayaa lagu abaalmariyey shaqo wanaagga bishii tagtay waxaana dhammaantood ay ballan qaadeen inay sii laba jibaari doonaan hawsha ay u hayaan bulshada soomaaliyeed abaalmarineedan wali bixinaynaa waxaan nasiib u yeeshay inaan guddoonsiiyo abaalmarintan agaasime ku-xigeenka labaad ee warbaahinta city raaga xasan cumar oo ka mid ahaa dadkii ugu shaqada wanaagsanaa isagoo agaasimo ah ayuu haddana wararka iyo barnaamijyada galaa wuxuuna ka mid yahay dadkii ugu saameynta badnaa bishan waxaan leeyahay agaasime shaqadaadu waa qabatay waan kugu hambalyeynayaa waa mahadsan tahay waa kaga mahadcelinaya runtii dhiirigelintiina waana waxaan rajaynayaa inaan dadaalkii halkaa kasii wadi doono waana wada guulaysanay ma ahin keligii waxaan guulaystay waxaan u mahadcelinayaa kaamirmaanada oo shaqo adag qabtay soo dhowow waxa uu noqday abuukar qofka kaalinta labaad galay insha allah waxaan rajaynayaa dadaalka aad hayso in aad sii laba jibaari doonto wariyaasha ka howlgala warbaahinta city iyagana waxaan rajaynayaa in sidaasoo kale ay dadaal muujiyaan si ay horumar u gaaraan dhammaanteen waxaan wada hiigsanaynaa horumar qof walba oo horumar sameeyo waxaan sidaan oo kale ayaan u abaalmarinaynaa aan ugu mahadcelinaynaa insha allah aadaad umaadsan tahay agaasime aad baan ugu faraxsanahay in aan maanta markaasi ka mid noqdo wariyaasha ka tirsan warbaahintan city ee markaasi lagu abaalmarinayo halkan runtii waan wada guulaysanay oo markaasi asxaabta kale iyaga aniga la midka ahna sidoo kale waan u hambalyeenayaa oo markaasi keligii maanan guulaysan sidoo kale guddoomiyaha ayaa markaasi u mahadcelinaynaa warbaahintan city cabdishakuur shaasha oo isaga markaasi mar walba u taagan dhiirigelinta wariyaasha markaa ka howlgalo warbaahintan city si ay markaasi gadaal aysan ugu noqonin oo mar walba ay ugu dadaalaan horumarka ay markaasi yegsanayso warbaahintan sidoo kale waan u mahadcelinayaa dhammaan wariyaashii kale ee iyagana markaa dadaalka bixiyey sakariya cismaan cabdi waxaad ku guulaysatay abaalmarintan adigaa mutaystay sababtana waxay tahay barnaamijkaagii naqday barnaamijkii saddexaad ee ugu daawashada badnaa bishan waxaan rajaynayaa inaad hawsha halkan aad kasii wadi doontid mahadsantahay agaasime sida quruxda badan aad abaalmarinta ay guddoonsiisay waxaan rajayn doonaa haddii sala barali ka noqdo bisha soo socotana inaad sidaan camal aan u qaadi doono waa mahadsantahaysoo dhowow mahad isagana waxa uu noqday kaamirmaanadii ugu wanaagsanaa ee bishan lasoo dhaafay waxaan rajaynayaa insha allah horumarka aad wadaan adig iyo kaamirmaanada kale in aad dadaalka aad sii laba jibaari doontaan insha allah mahad waa kaamirmaanka labaad ee warbaahinta city insha allah soo dhowow waan dhowahay agaasime adiga iyo dhammaan tiimka ka shaqeeya warbaahinta city iyo kuwa xarunta muqdishoba
وأنا ديك ما هتعلني يا يوسف بكر براي وحكم ديها هيك أمر ما ندى وربعين تستي ولي بس إذا آت كأشقية أبل مرة أن حكم تيستي شقدي وقبطي يوسف هراء وصاع يسدوات وما سنت يا مدرب قدومي هدية دان ما متي سنين وحرجينا يا شقدي إذا إن أنسيل لبجبار دونه ما أنت هدية دان قروح ذا بدن جعنتي إذا صارن هدية أن وحيابها قار أن يعني كلخ مجرى أن كل سلخ ملها ممتسلين وحرجينا يا سيتي جرى جوجان ليكو وافتيميها بلشدة إيشو ذا دوجن وافتيميها دلني رضا قلبي إسكت لي سو كاجع أنت هذا وحن رجينا هرمر وعن قول جوجن نمو مع المركوة دي مرة واتحن كل إيه لها قوليش قوليش أردي أنت أسوس صارت مو يعني إنك بدنا أسوس صارت قولي قولي ورباهين تسيتي وحياة مال مريساب الوالبا هل وذينا ذي ذي أقول شقادة وناكسنا بشاس سلو الله بجبارو هولها أي ورباهين تأو هايسو بلشادة صومالية شكور شاور باهين تسيتي قودها صاحب يالو حانين تاسي كسو قبا قبينينا برامتي حوراسي ورقا صومالي ده ورباهين تسيتي او اي دلس عسين ايين اني قو اهسار عبد حسين سهر ودني ولبر راقا حسن عمر دانك كاميدا دوحا كقابين ايو ابو كرير سو صارد وعب شكور شاشا تاني انتان كو كل مدانو برامتي كان مدنمتا سيدا اينا بدقليو